warqad goorweyd ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud cumar filip ayaa lagu hakiyey rusqadaha ama diiwaangelinta shirkadaha ka shaqeeya adeega sarifka onlineka ee loo yaqaano foregaska. Warqadda ayaa lagu xusay inay tixraac u tahay warqad hore uga soo baxday xafiiska gudoomiyaha banka dhexe ee soomaaliya, taasoo looga hadlayay rusqasiinta shirkadaha sarifka onlineka ee foregas, iyadoo la ambaqaadayo warqadda tixraaca. Sare ku xusan ayaa simaha waaxda khidmadda ee dowladda hoose oo warqaddani si toosa ugu socoto, waxaa lagu wargelinayaa in loo joojiyay laga bilaabo labaatanka bisha Februari rusqadsiinta ama diiwaangelinta shirkadaha foregas, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiye Cumar Filish ayaa agaasimaha amray inuu soo gudbiyo liiska shirkadaha foregas ee hore isu diiwaangeliyay maamulka gobolka Banaadir, sibaa lagu yiri go'aan looga gaadho. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalha, Star TV.